wasiirada xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo Baydhabo ku soo dhaweeyay Suldaan Xayir Suldaan Suufi oo kamid ah odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo si weyn lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Chateauguud International Airport ee magaalada Baydhabo. wasiirada xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale kamid ah mas'uuliyiinta qaybta weyn ka qaatay soo dhaweynta Suldaan Xayir oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo. waxaana xaflad weyn lagu soo dhaweynayay Suldaan Xayir Suufi lagu qabtay hotel Horyaal ee magaalada Baydhabo. waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, odayaal dhaqameedka iyo marti sharaf gale. dhammaan dadkii ka soo qayb galay soo dhaweynta suldaanka ayaa si weyn ugu dheeraaday soo dhaweyntiisa iyo xilli loo baahnaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Baydhabo. Suldaan salaaminta aadakin filmaani adagoo deegaanka digil mirfle suldaankii guud digil mirfle adoo eto maan soo dhaweynta aad iyo aad soo daldan sidgeeka suldaankan hadhoayni yeedin ka faraxsana ma bahada la korna farxad suldaanka guud ee digil mirfle kaliya mantiida waxa tahay suldaan qarana tahay suldaan qaran baa tahay qabiil mantid qaran baa tahay suldaan ku leeyahay waan haysano haddaan wasiir nahay haddaan xildhibaan nahay haddaan madaxweyne nahay oo aan leenahay salaadiinta ay kamid ahaa soo aas-aasay oo ku dhowr ay kamid ahaa suldaan hawl badan ku taalo suldaan soo dhawow dowladda furqada ku soo dhawow arrinta ku gargaar oo Baydhabo ku soo dhawow suldaan soo dhawow aad lagu jecel yahay. Suldaan Xayir Suldaan Suufi oo dib munaasabada uga hadlay ayaa sheegay isla markaasna tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono arrimaha ka jira deegaanada koonfur galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna u mahad celiyay dadweynihii soo dhaweeyay. runtii anigu bariyahan waa maqnaa dibadda ayaan ku maqnaa gaar ahaan USA, Saudi Arabia iyo meelo kale. waxaan la kulmay jaaliyadaha ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya dhammaantood markaan is aragnay oo aan mushaawar sameynay waxaan tusinay in la garab istaago dowladda madaxweynaha u yahay Abdul Aziz Maxamed Lafta Gareen in garab la siiyo dowladda la taageero dhinac kastana laga taageero ayagana imaadaan indhahooda wax ku arkaan wadankana wax u qabtaan. marka waa diyaar waa imaan doonaan insha Allah wa ta'ala waa ballansanahay inay imaadaan koonfur galbeed taageeraan koonfur galbeedna wax u qabtaan. runtii markaan eegay dhinac kastaba aan eegay guud ahaan aan fiiriyay xaaladda Soomaaliya hadda ka jirto wax koonfur galbeed Soomaaliya dhaamo ma bajiraan. marka anigu waxaan gubaabinayaa aan u sheegayaa xildhibaanada iyo wasiirada in ay taageeraan madaxweynaha koonfur galbeed Soomaaliya. Cabdullaahi Maxmuud Abdul Afaani, telefishinka caalamiga ee Ariel TV magaalada Baydhabo.